شالت هوري مركو سيلاي ديني احمد محمد محمود سيلاي وحان كوري نينكا كليا كالصومالي اوردن لوف تقول احي الصومالي بقانا ولي قطمان يحبوحمان كشيغن الصومالي وحان كل مير ساري الصومالي هوري مركدو وحان كل هير كهير قاسي اما نيما نين كارتا قدم بينو قاسين دون لكن شالا يحن نكا صفرا حين سين دون او دا كنينو بركي ما عمتو يدي يوم حب احمد محمد سيلاي انو باشر ما يو ايدي حيسين حيسيس كسو صومالي دون بقوغي ان حد يقعد دوري ان اضيق ادي حيسين سا هاو بيحنا وحاس معالي كوديمي وذكوري كالحاج سو وحربا إنا دي عضيسان أو نسكاشنو أو وحاكور سومالا وابيلا إيه أنو بالبلا بلا تسكودر سومالا عطكا يسوى ساعتا ما حاكو ترى هذا هاور تشالاي فضايد بان خبوه غاية ويالينا ما خودر ساعتاي هايي مركا يدوكو ماهن مركا عطا سوى دونتين ميان وارانا هاي مشالي بان وارانا مركا نوكو دي سوى دونانيني ميسي ماهن مركا دي خسينا يو بان وارانا هاي وديسو خرشي جسان انتي هذا كلام مركي ودك اللي كتجي احنا محمد سلايو وعوته دخيل هذا الصويرة وال وعذيان واسكرب تاجن هيري هابو يمشين تاجن بسمية سلايو تاجن في أخذ حلاي مصيبة عبد الحجز فابلة وخصوبة حي وابال ناقلي حبرت شعره ويجودع وريك اللي تبر خلاص الجودع ونقو عذينا وصاصنا محن نقول مصبيحي ورا المدرسة كمان رجينا مر لبادي عليا وحنونين ولكم موسى بيبي عبد الحديد غابلة كسروا مرة وادي سومالي لان سببتوا لباحة كوكا لعبالك سيقود بالله وابال قداء فهم السان مرة وادي بندرف من الموسى بيبي عضينو ضمنها برحسي عضين مفهم السان ويد عضيو ونو عضيني مركلا ونو عضينينا عنوه وحنونا هاي دادكي شاي طولي أدخل هايدين مياوالا تهيد وحنونا هاي dadkii akula haydeen war bul mahatiya daarado huwanay aynabi oo waa laga soo baxay soo babiya waxaanu nahay dadkii maray garabkay dhiga baxreen ay ugu dhawraan dhulkayga oo nagu haysta walaalkay baa tahay garxajiso waxa tiri ani inaan garxajis oo ku dhinta halkaas waa dabeer baxtiyay anaga aniga habar jiclo iyo naagta habar jiclo ee maanta ku roodaysa wallahi waa il maxaaran habar jiclo maaha waa sheegato waayo anaga dhiig baa lagu yaqaanaa dibiir baa lagu yaqaanaa ficil baa lagu ogaa laakiin dadka bilaa ficilka ee ku oolaynaya ee maxaa la dhahayay inay durbaaq ku tumaya wallahi waa mid garac habar jiclana maaha waa sheegato sababtaa ninka maashari garabkay si waayay eeshada dhabarkayga toogtay eeshada waxaan ku wax garabkaygi cuqaashaydi waxaan ku doonaa kula hadlayay ee waxaan ku wuxuu doonaa sameeyay aadan maanta anigu nagu dhilifuqo oo aan u sacabtumo oo aan u durbaatumo aan soo dhaweeyo haaraan bay iga tahay teeda kale waxaa igu soo qabanaysaan xisi aaday xisi waa ninkii silaayo buuga daba qaaday waa ninkii silaayo buuga daba qaaday waxaa la hooyada ka guuray aayadii uma nagaado ninkii silaayo buuga daba qaaday markuu maanta guddoomiye xisbiga wadani ku soo baxo waxaan ogahay inaanu habar jeclo waxba u qabanaynin inaanu waxba ku falaynin inuu annagana kala guri doono inuu annaga beela noo samayn doono inuu annaga hubka isku kaayo dhiibi doono annaguna taagan ka soo horjeednaa fahmaysaa een waxaan leeyahay xisbiga kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad ba habar jecel diyaar bay ku tahay codka habar jecel geed baa looga taliyaa geed baa looga arrimiyaa fahmaysaan dadka nuuriya wareejinaya xisbi laga tagay baa joogtaa adeer xisbi dhabarteeda joogtaa jooga anigu ninihii naar cala qaata oo laataka kuna shiikata kuna shirin ee hudheelo marba heer lagu xareynay briskii loo qaada digaaga naag cunta waan ka weynahay yaa waxay af wax cunay xisho haddana xoolo wadin leeyahay cun lahaa waan xishoon lahaa afka isqaban lahaa laakiin way iga xaaraan xoolo isbida inaan cuno way iga xaaraan waayo waxaan ahay qareedsida rashid isxaaq baan ahay nadiif rashid isxaaq baan ahay cada qaadati miyihiin cada qaadatida waa la yaqaanaa anigu huwanta gudaha adeer macay huwanta gudaha dabadu waa isugu ka yimid layfil bay wada taagan yihiin ninka buurta gacan bax ragiga ku laayay ee ilaa haddana diidan maxkamad la saaro ee ka meeraysanaya ay difaacayaan madaxda xisbiga wadani wallaahi billaahi kale anigu waa iga xaaraan cadar xisbi loo sameeyey soo saara xisbi cadaalada soo saara xisbi dadkii dadku sameeyey soo saara waan idii codeynaa marka waan kuu codeynayaa marka laakiin xisbi reeraysan xisbi birhaani hubka igu soo ridi doona adeer waxa la ama afeeqoleesha ama afeesdabaad yeesha afeeqoon dhiganayaayo xisbiga wadani wax nooga tegaya ma jiraan
guri ha bar jicna la geeyin maayo sanduuq kula oo xisbiga wadan hadii la geeyay xisbiga sanduuq lagu darana wallahi hal cod kaaga soo nicin doona maraynaya sobta sobta ana ka warhaya gurigeeyga ana ka warhaya bar jicna ka aqaana bar jicna ana aho ka aqaana way cashaysaa waa la ciyaartaa laakiin kuma cadayso way ka cashaysaa way ku ciyaaraysaa laakiin kuma cadaynayso ana ku sheegaya ku naxo ku farax teeda kale waxaad ugu leedihiin sagale tol weeyaane barwad guufsan karta ayay gabar baad u tahay dadkee xishood gabar reer maahe waariyaan ku sheego weligaa ayaa allah dad meel baabiinaysa ama aad meel dusin qabsatid dumarkii caruurta laga soo maraa markaas qabsan karta laakiin meel dumarkood ku diidan yihiin raggoodna adeer macaq kugu fali maayeen aa rugta ku sheegaye rugta ku sheegaye aniguna waa huwa geeyaan kama guursan karaa laakiin sariirtiyo siyaasaddu waa kala laba sariirtiyo siyaasaddu waa kala labo ninka aadarka xajisan guursanaya ee maanta igu dhaa kulmiyo walaalay kartid aadar uu iska tegayaa waa nin horumarka soomaalina ka xun waa nin midnimada soomaalina ka xun kaasi nin reer kuma timaami karo waa banaag anaa rugta ku sheegayay nin reega maaha kaasi berin aniga meelga muujin maayo hadduu maanta waxa kul xisbiyad iyada kala bay nin reega maaha ninka ragga ay marka horkoodu sharaxan yihiin heede adar waa ka meel istaaga dhahaa meel cidu soo baxaysaa soo baxdo guriyo gobonimo aad dambi salaamada jeclay warlaabkayga waxaan ku fideoda xada kul meel dheer gaarsiiyo shashada i garaaco maclaabii ku yaale boqolka kuriga xidha reer kulmiyo.